aad iyo aad weyn u ah shaqaalaha dhammaan soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda batroolka oo uga hambalyeynaya ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen maanta maaragtay arrintan. Runtii markaan waa markii afraad intaan wasaaradda joogay aan ka qayb qaadano 18-kii December oo maaragtay 2021-da. Waa wax aad iyo aad loogu farxo runtii Soomaali inay isku filnaato, gacmaheeda wax ku qabsato, ay shaqaysato iyada. Soo runtii Soomaalidu waxay dhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Dadku haddii ayaga wax qabsan cid wax u qabanaysa male, dalkeenna wuxuu u baahan yahay dibudhis fiican iyo horumar. Dibudhiska haddii xooggeenna iyo maaragtay lafaheenna aan gelinno oo shaqada annaga aan leenahay aan ku qabanno ama gacmaheena ku qabanno, runtii waxaan filaa in horumar weyn la gaarayo. Barnaamijkaasi xaqaan saa la socotaanba meelo badanaa lagu dhisay oo lagu hormariyey, sida tiyaatarka qaranka oo maanta laga faa'iidaysto madaxafka qaranka iyo meelo kale oo badan. Marka guriga hooyooyinka oo maam xaaji Xuseen Xaaji Cali baxsanna wuxuu ka mid yahay meelaha laga faa'iidaysan doono. Runtii waxaa ku yaala xarumo aad u badan oo aan la soo koobi karin. Meelahaa sarta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta u shaqeeyey si hagar la'aan ah, si Soomaalinimo ah, si qarannimo ah, si aan maanta ku soo xasuusannay dowladdii dhexe ee dhacday, sidii gabdhaha Soomaaliyeed u shaqeyn jireen, ee guryaha u dhisi jireen, ee dalka uga qaybgali jireen, ee iskoollada u dhisi jireen, ay dalkooda iska wax u qabso ugaga shaqeyn jireen, maanta waxaan xasuusannay haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed inaanu isxilqaan uga shaqeyno sartayadii annagu aanu lahayn. Waxaan joognaa gurigeenii, waxaan dhisanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed gurigoodii, sida ay maaragtay hore u sheegtay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa isxilqaan arrintan. Aniga 30 sano waxaan ahay gabdhihii ku soo hana qaaday, dhalinyaradii ku soo hana qaaday 30-kii sano ee burburka, ma arkin guryo sidaan u qurux badan oo isxilqaan lagu dhisay. Haddaan ahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ahay halgamayaal u taagan maalin walba dalka iyo dadka inay garab istaagaan. In Alla intii gacan ugu siiday, aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waynu soo dhaweynaynaa, waa ku farax, waana garab taaganahay. Ku soo dhawaada Som TV Soomaaliya, fadlan taageeradii waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garay, like saar videoga, mahadsanid.